xasan cali qeyre ra'iisul wasaaraha soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu kormeer ku tagay xarunta aqalka dawladda hoose ee xamra tan iyo markii gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir loo magacaabay injineer abdiraxmaan cusmaan yiriiso kormeerka uu ku sameeyay xarunta aqalka dawladda hoose ee xamar waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka banaadir ana duqe muqdisho soo dhaweyn kadib kulan ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka banaadir iyo ra'iisul wasaaraha ayaa kulanka waxaa diradda lagu saarayay sidii xilligani loo horumarin lahaa gobolkan banaadir sidoo kale gudoomiyaha gobolka banaadir waxa uu kulan la qaatay ergey gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya master major ketin iyadoona kulankaasi looga hadlayay xaaladda gobolka banaadir kulamadu markii ay soo dhammaadeen waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka banaadir ana duqe muqdisho injineer abdiraxmaan cusmaan yiriiso oo warbixin ka siiyey warbaahinta kulamadaasi iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee looga hadlayay bismillahi raxmaan raxiim maanta sidaa u jeedaan waxaa xafiiska gobolka banaadir lagu soo booqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali qeyre oo runtii u kuurgelayay xaaladda gobolka annagana waxaan warbixin ka siinay xilkii aan la wareegnay iyo muddadii howlihii aan qabanaynay oo ahayd inaan dib eegis ku sameyno marxaladda guud xilwareejinta dokumentigeedii aan wanaajino kadibna aan sidii howlaha aan u dardargelin lahayn oo ummadda soomaaliyeed ay naga sugayso oo ay ka mid yihiin adeegyadii bulshada oo ay ka mid yihiin sidaan dib ugu soo celin lahayn dhismihii wadooyinka sidii aan dadkan barkacyaasha deggan xal ugu heli lahayn waara oo caruurtaas ku koraya noloshaas loogu heli lahaa nolol ka wanaagsan xuquuq fiican u heli lahaayeen sidoo kale waxaa isna maantana soo booqday safiirka qaramada midoobay ahna ergeyga xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha soomaaliya michael keatin isagana aan ka wada hadalnay sidii UN-ka iyo gobolka u wada shaqayn lahaayeen isagoo nooga mahadceliyey in gobolka ay tahay meesha ay degan yihiin qaramada midoobay iyo diblomaasiyiintaba isla markaana nagala hadlay sidii horumarka iyo arrimaha aan damacsannahay ay gacan nooga siin lahaayeen waxaan ku ballannay in horumarka iyo mudnaanta arrimaha aan siinayno aan la wadaagno si wixii markaas shacabka magaaladan deggan ay u heli lahaayeen kaalmaday u baahnaayeen arrimahaas ayay kulamada maanta ku saabsanaayeen dhanka kale cabdiraxmaan cusmaan yiriiso gudoomiyaha gobolka banaadir waxa uu joojiyey wareegto ka soo baxday xafiiskiisa dhisme ka soconayay kasoo horjeedka dekedda weyn ee magaalada muqdisho midda kale aan rabo shacabka inaan la wadaago waxay tahay annaga maamulka cusub waxaa naga go'an in shacabka aan u adeegno u dhowaano dhowaanna waa la socotaan in aan joojinay dhismo ceelgaabta ku yaalay sidoo kale aan joojinay maanta degedda horteeda dhulka ku yaalay oo dad ay rabeen inay dhistaan meeshaasoo dhul dan guud ah annagana waxaan oga go'an waxalaal wixii dhul dan guud ah inaan loo isticmaali karin dana gaara waxaan kaloo iyagana ku raad joognaa in wadooyinka laga dhisanayo wadajir iyo dharkinleyba ayagana la joojinayo isla markaana cid alaal ciddii ku dhisatayna laga burburin doono aan la aqbali doonin waddo si kastoo sharci ugu haystaan inaan sharcigaas waxba ka jirin dhowaan ayay ahayd markii wareegta ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka banaadir lagu joojiyey dhulka biyaza libro halkaasi oo dhismo uu ka soconayay maamulka gobolka banaadir waxa uu sheegay in xilligan ay ka go'an tahay sidii u soo celin lahaa goobaha danta guud ee sida sharci darada loogu dhisanayo caasimadda soomaaliya muqdisho cabdiraxmaan waabiri som news muqdisho